siyaasi maxamuud cali saliiban ramaah oo ka tirsan saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka cod oo ku sugan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer oo qaar kamid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada burco ayaa wuxuu ka warbixiyay qaybo kamid ah gobolka togdheer oo ay ka jirtay muddooyinkii u dambeeyay abaar baahsan isagoo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay furto seeraha gobolka togdheer ee magaalada burco. Burco maanta waxa ka taagan degmada burco abaar baahsan baa ka taagan dadkii laba garbu kala go'ay. كان وحو قبطي هود وروبكي قدام بيه ديرتو هاي كدين فالنوحو قبطي وقوي وإسنان لقول راقين الدربو وكلايلك بلامد دونو بيش صوصو تشانيتو بان كده وح اللي وحي يسقادي كرواي وحي يكوها لين ايه دي إلهي أبار حنا ينجحي لولكو عوسولي ملا قار كود بيلا بس بكتاجن ملا قار كود عوس نملة بيلا ملة سادرادد وها عالوبا غيا وقبا غيا وسارد الدجانك إنه يدقدق أفرطه سري قبل كتقدر ويواحد يجيله قط رجليه حاله كوب صدر سري الرياض يبن عول وإن سلق ساعة ومالين يبري عن قادنين وحصوم الجيدة وعشرة عن إسقاط كرينين تدمه ويحول كويس تولوي كتشودة وعن يرين وع إسقاط كرا ضدك ووحير ضدك حولوي كلا حوورين قلوا كتجي أروري وعين سدك دق الله فرع maamulka gobolka iyo runtii waa soo maray baatawaaweynay inay ka hadlaan iyaga ahayd waxa leeyahay iyaguna waa ka warhayaa dadkeena baa ku laalanaya ma markay xoolo dhimanayaan baan sugaynaa baan ku leeyahay waliba wasiirka wasaaradda deegaanka oo si adag uga hadlaayo xoolaha iyo dadka waxaynu u xidhnay seeraha u xidhnay inagoo aan tacab gelinin oo ay ahayd in cagafiil la geliyo loo beero xoolaha geedo inagoo aan qabanin haddana maanta geedaha ay ku baxsadaan way ku yaalaan wixii xoolo deegaanada ku haray in la furo oo laga qaado fiigi yaray laga qaadi jiray labada bilood ee ka haray guga ka haray hadii alla yiri waa Saciid Cali Usmaan Xaalays iyo Cabdi Amiil Cabdillaahi telefishinka caalamiga gobanimo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.